ماذا حميده؟ عندي ماذا حميده؟ Chaliya daw dhalatay dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee ku nool arliga waddankaas Mareykanka gaar ahaan gobolka Minnesota ayaa si diiran isku soo baxay soo dhaweynta madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Umar iyadoo si ballaaran ay u sugeeyaan waftiga uu hoggaaminayo madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Umar qashadayadu waxa weeyaan wafti ballaaran uu hoggaaminayo madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdi Maxamuud Umar oo aad u ballaaran markii uu horeeyay wafti intan la eeg waxaana boqoshadeedu noqonaysaa ku soo horreenay Washington shacabka hadda taagan waxa hadda aan sugeynaa daqiiqado kadib soo fariisanaya madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida madana Cabdi Maxamuud Umar muddo toddobaadana waxaan ku soo gudan doonaa haddii la yiraahdo Minnesota iyo gobollo kale kadib waxaan uga sii gudbi doonaa waddanka Canada Toronto inaan soo dhaweyno wafdiga dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia oo uu hoggaaminayo madaxweyne Cabdi Maxamed Umar waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan waxa la yiraahdaa Maxamed Sultan Bade waxaan ahay gudoomiyaha guddiga qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha ee dawladda deegaanka Soomaaliyeed ee imanaya maanta Minnesota marka waxaan leeyahay madaxweyne halkan waxaa kugu diyaara dhammaan qaybihii kala duwan ee jaaliyadda oo kalgacal iyo mataqaana walaaltinimo iyo mataqaana muxuu ahaa adigoo mas-uulkoodii ah kugu soo dhaweynaya waxayna ku leeyihiin madaxweyne soo dhawow mudane Cabdi Maxamuud Umar iyo waftida hoggaaminahaya oo nagu soo gaaray state Minnesota gacmo furan ma leen ku soo dhawow anigoo ah magacayga Cabdiwaxuud Axmed Gaani ahna gudoomiyaha ururka dhalinyarada Sud iyo North America dhammaan reer Minnesota gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa maalin aan aad u faraxsanahay oo iga duwan maalmihii kale waayo waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdi Maxamuud Umar waxaan leenahay ku soo dhawow madaxweyne dadkaagii shacabkaagii ku hiloobay ku helana oo maanta si aada kugu heelan oo kugu soo dhawaynay airportka waxa uuna si rasmi ah uga soo degay garoonka caalamiga ee East Boole International Airport iyadoo si weyn ay u soo dhaweeyeen jaaliyada dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee gobolka Minnesota ayna isku soo bixin soo dhaweynta madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Umar markii uu soo cagadhigtay halkii ay taagnaayeen jaaliyada Soomaalida ee Itoobiya ee gobolkaasi Minnesota ayaa waxay ku soo dhaweeyeen caleemo qoyan iyo ubaxyo qurxoon waxayna ku dhawaaqayeen soo dhawow madaxweyne soo dhawow madaxweyne halkani waa jigjigadii labaad iyo erayo kale oo ay ku soo riyeynayaan madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo waftigiisa uu hoggaaminayo madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Umar oo si kal iyo laaba u salaamay jaaliyada u dhalatay dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gobolkaasi Minnesota isagoo aad ugu faraxsanaa soo dhaweynta ballaadhan ee ay sameeyeen jaaliyada gobolka Minnesota waxaana waftigan uu hoggaaminayo madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Umar ku wehelinayay mas-uuliyiin heer deegaan oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka dhismaha iyo warshadaha mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar madaxa xarunta dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya mudane Cabdicasiis Maxamed Cabdi wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Khadar Cabdi Ismaaciil wasiir ku-xigeenka xafiiska xidhiidhka arrimaha qurba joogta ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Khaliif Dombe iyo maareeyaha wakaaladda nashqadeynta daraasaadka iyo dabagalka ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Subeer Cabdillaahi Axmed waftigaasi ayaa galabta si heer sare ah loogu soo dhaweeyay gobolka Minnesota waxayna madaxweynaha iyo waftigiisu inta ay joogaan Minnesota ay booqan doonaan xarumaha ugu muhiimsan gobolka Minnesota waxaa kaloo ay la kulmi doonaan madaxda ugu sarreysa gobolkaasi Minnesota iyo jaaliyada u dhalatay dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.